dadko dhan hal meel isku wada keeneen kabran sidii eeyi camad aan madax ay waxnuunahay arrintaasi walaal waa fahmi waay okay saaxiib waa ku fahmay ka warambal ladada degad muus guuleysa weyna maxaa dhacay markaas war anaa ka ahow ladada macaan waaye aqsee wax kaa yihiin teeda kale maamitadeeda ay dhaadi maaho la sameeyog waa ka saxa horta waxaa fiican meel fiican oo lagugada in la helo maamitadeeda horta ladda ee sameysaya kula dhul ma dhaceyso horta waxaa fiican meel oo beele in lagu gado meesha oo